أضع نعم إلهي باتهي قفك ذكر إلهي قلبي سوبوحيو حاسكي سأصور لجي فو ذاكريها وإلهي وحسايا شيخ عبد القادر شيخ علي سعود وهو إن شاء الله كل ما شاء الله استي مركز كان وشيخ عبد القادر شيخ علي وحديث صوماليا ما فسح حبيب نوره مركز إن شاء الله صوماليا وحمد دعينا إن وداد أو محمد الدين محمد الأرض يقانو إنه أرنت عسيت ومده أرنت قومه يعني إلهي سبحانه وتعالى كبر ينا ورجي كرجينا مركز عودي أسرع ما أنت خديم نوره موضوع هدي كهذه دونا أسرع بالصباح الشيء وكل رمضان مع الجوعي. عباد الله ما زلنا نتطرق بموضوعنا حول أهمية رمضان فإذا تجاوزنا هذه العقبات سودوا إن شاء الله وقت الصلاة هذا إلا تضبط ساعة هذا تعرض له وأن أكبر كمان اللي قال هالكاس تضبط ساعة مركز خطبة لو استعيس إن شاء الله ما أنت واسكهولي دي هذه حاجة دقيقة كنت رسماني مش أن صبرنا نحن شغال ومن نقولها إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه إلى يوم الدين. عباد الله اتقوا الله تعالى والزموا طاعته فكل خير في تقوى الله وكل شر في معصيته ومخالفة أمره. عباد الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم فلا ينفع كل شيء إلا هذا القلب فلا بد أن نسقل قلوبنا في رمضان. فما هي الآلية التي تسقي القلوب؟ فهي قراءة القرآن والتدبر فيه وتلاوته أن تقرأ القرآن من لسانك يعني قراءة القرآن من لسانك ومن قلبك ومن روحك من عقلك ومن قلبك. ماذا تقرأ القرآن؟ بلسانك ترتله بلسانك وترجمه بعقلك وتتعظ به بقلبك عندئذ يسقل القلب. فأهم شيء في الإنسان هو قلبه ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. أحبذا قاربا وحي قعد صدين إنان مانتا خطبة تعليق مساجدك عن جيديو وحان لين يا dadka bulshada ugu cilmi yar ama ugu aqoon yar inaan ahay hasaahate maadaama ay fadileen waxaan siri kelimada tiraahdaa waxa laga yaabaa qofun inay qalbigiisa ku dhacdo ay anfacdo liay yahdi Allahu bika rajulan waahidan khayrun min humri ni'am khayrun min ad-dunya wama fiha bu rasuulku sallallahu wa sallam alayhi hal qof oo hidaayadiisa sabab aad ugu noqotid ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo inta dul saaranba haddii aysan nafta binu aadmigu tahirsamin oo taskiyoobin qalbiguna uusan tahirsamin qofkaas asaga ahi waa uu khasaaraya labada daarood maxaa isku xiraya marka taskiyatu nafsi wa tadhiiru alqalbi iyo ramadaanka maxaa isku xiraya waxaa jira aaliyaad ama qalab ama kayfiyo ilaahay ugu talagalay inuu u rabeeyo nafta binu aadmiga insaanku wuxuu ka kooban yahay naf shahwada jirkiisa daryeesha iyo ruux qofka binu aadmiga alla uu geliyay oo khaas ah oo xayawaanka kale uga duwan yahay xayawaanku insaanku la mid yahay nafta ku jirtaahina waa naf xayawaaniya weey naftaas ayada ahi marka ilaahay wuxuu raaciyay ruux ka timid min cindi oo ilaahay uu yiri wa nafaqtu fihi min ruuhi ahmiyada insaanka aad maqlaysaahina waa ruuxdaas ayada jirkaani waa labis ay ruuxdu xiran tahay haddii si wanaagsan ay u adeegsato naftan shahwaaniga oo jirka ku jirtaahi haddii ruuxdu si fiican u adeegsatana insaanku saciid buu noqonayaa haddii ruuxdii ay lunto oo naftu ka xoog badatana insaanku shaqi buu noqonayaa naftu marka waxay ku bilaabataa oo naf walba ay tahay amaaratun bisuu wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaaratun bisuu saas darteed an-nafsu al-amaara bisuu inuu qofku ka gudbo weeye ahmiyada ugu weyn oo insaanka u taala quraanka ilaahay subhanahu wa ta'ala meel uu ku dhaartay 7 jeer luqada carabiga waa garanaysaan waa fahmaysaan qofku marka uu dhaaranayo balaaqada qofku macluumaadda uu sheegayo saddex mid un bay ahaanaysaa macluumad
dadku ay yani aqbali karaan iskana caadi ah waa uu gudbinayaa macluumad uu doonayo in macluumadaas ayada ahi inkaar uu ka yimaado ama la inkiro uu ka baqayo ama qulubta dadka uu ku culusaynayo macluumadaas ayada ahi qofku dhaar buu raaciyaa uu ku dhaartaa wuxuu yidhaa wallaahi waa sidaas sidaas kullamaa macluumadda uu qofku ta'kiidinayo dhaarta wuu badinayaa wuxuu ku darayaa yacni hal labo saddex afar buu gaarsiinayaa ilaahay halka shay oo 7 jeer uu dhaartay waa nafta taskiyadeeda quraanka ilaahay wuxuu yiri wash-shamsi waduhaaha wal-qamari idha talaaha wan-nahaari idha jallaaha wal-layli idha yaghshaaha was-samaa'i wama banaaha wal-ardi wama tahaaha wa nafsin wama sawaaha falhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad khaba man dasaaha ilaahay intaasoo dhaarood oo akwaantii oo dhan iyo aflaaqtii iyo makhluuqaadkii muhiimka ah intuu alla ku soo dhaartay 7 jeer suwaadka iyo macluumadda uu dadka u sheegayo uuna raaciyay xarfu tahqiiq oo marka warka la adkaynayo dhab iyo eray baa la raaciyaa adkeeya dhab ahaantii buu yiri ilaahay waxa dhab ah buu yiri qad aflaha waxa liibaanay waa muqsam bihiga wuxuu alla u dhaaranay waxa liibaanay buu yiri man zakkaaha naftiisa qofkii tahira waqad khaba man dasaaha qofkii xumaanteeda la duuga oo nafta duugduugta qofkaas ayada abaana hoogay naftu marka taskiyatu nafsi ahmiyadda ay leedahay darteed buu ilaahay sidaas u yeelay كيف يمكن تزكية النفس نفط سيلو تزكينيا نفط مركي تزكيودنا maxay calaamado lagu garto ay leedahay ramadaanka samxaan uga faa'iideysanayna nafta inay taskiyoodo laba shay baa hortaagan mid waa dabiicadeeda alla uu ku dabiiceeyay shahwaaniga waxay rabtaa inay cunto waxay rabtaa mustarsila xoolahay la mid tahay xooluhu waa naga cunto badan yihiin waa naga cabid badan yihiin wax maxaan ku raahdaa waa naga shahwaad badan yihiin xoolahay la mid tahay naftii waxay rabtaa inay cunto inay cabto inay hurudo inay raaxaysato كل هذا وحويه وشهوة النفس واربطانك النفسدة أرنتاس أيضا مركا قفكي محي كور استاغيسا إني نفتي سي طهيرسانتو محي فرصة سينيسا أو أصور لحقبانيا عدوغي إنسان كالشيطان كاها إذا نفتي محي نقطة مركا عدوك صديقك عدوغي سوا صاحبك صديق عدوك عدوغا صاحب كيسنا وعدوغا نفتي مركا هدي الشيطان كعدو لن نقطي أو مرتعي وداقي الشيطان كأي نفتي نقطي وحي نقطي بنو آدم يجيب عدو النقطي سأسترت يدبا إلهي لمداس عدو رسولك صلى الله عليه وسلم عليه وعبر إلهي وعبر شيطان كوحير إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا شيطان كوا عدو كدكتا نفتنا رسولك صلوات الله وسلام عليه وحيري أعدى عدوك نفسك بين جنبيك عدو وحاك وعدو سنفت عليه قدها كجرته مركا محي مدينه لبضو به إن اللجهة دب مدينه ساتر عدد برسولك وحو عبري مركو غزوه آد أفوغي تبوك إن يحيد بان جعلهاي وكسر لابتي وحو رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر وحن كسر لابني جهاد كي يرى متكي وينابا وصل لابني جهاد كوين محوي هاي بيرادان أصحابته وحويري رسولك صلى الله عليه وسلم جهاد النفس ونفته للجهاد ورسولك صلوات الله وسلام عليه مركز جهاد النفس موسم كاللغول جهاد يقوون أكثر مركز رمضان محايا لي نفت الشهوات كذيب إلهي إنا نحبسنه نفري صوم نفري شيطان كانوا عنا غحرة لما فرصات بان هلا مركز رمضان كتزكيات وحي موسم وطهي شيطان كي نفتك الليميني إلهي وانا غحري رسولك صلى الله عليه وسلم وحيري رمضان كم مركو دشو إلهي سبحانه وتعالى وحو حرحرا شياطين تا والله حرحرا وحا محانكو إراهدا خير كالباب دي سنة والله فرا شرط الباب دي دانا والله حرا شياطين تي مركو وحريهن بشان يضع شيطان كي هدو حريها مركا أباندولي هدو حريها محا ماشا كوهري مركا جنودي عيدا كيبا كوهري أو نفتيا محا لو باهيها مركا وإن هذا الكعكة كنتروشد وحو يري يعني أفر شيء بقى مجاهدة النفس ويكون لسنتهي
وقلة الطعام أو جوعية، قلة المنام أو هرديريدي سهري سوجيتك، قلة الكلام هذا الكيريدي ساه، قلة الأنام ضدك وتسمى لا يعني هذا ودح جرتد إن هذه رئيستي ده أنت سيدة مركة هداد ما أنت باهتي واد باهني لكن ما أنت أردن واحد دلدليسي وحن الله رسول رالي قلينين مركة قلة الكلام كي ماشو كبحي نفت الدغيان بكسي قاديسا شيطان كي ماشي سيبو جوغيا رسول كان صلوات الله وسلامه عليه وحيري تاسا صوت المامية يعني تزكية دي بتلمامية تزكية النفس في رمضان وحير من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه قف كان كتجين بير قول الزور هذا الكباطل كا بينتا سوق ليسا نمي ماذا سوق ليسا حنتا سوق ليه وح سوق ليه محن كرا السبابة المسلم كا بسوق ليه وح كستا سوق ليه وح كستوحن لقو يا سوق ليه ما لا يعني يا سوق ليه المزاح المحرج كفتن كقف كداوع يا سوق ليه كل هذا محين نقول قول الزور قف كان قول الزور كتجنين iyo amalkiisa oo wixii xumaa ku dhaqankiisa aan ka tagin wax dano ilaahay uu ka leeyahay ma jirto inuu ka tago cuntadiisa iyo cabidiisa idan ahmiyadii ramadaanku ma xaqiiqoobin mujaahadadii nafsada iyo taskiyadeedina ma xaqiiqoobin saas daraaddeed qofkii wuxuu noqonayaa qof yani beertii shaytaanka ee la rabay in la gubo ee la rabay in la kharibo ee la rabay markuu ramadaanka uu dhamaado la soo daayo meelu ku hoydo iyo meelu ku horsado inuu waayo oo kharaab ardigii ah inuu yimaado wuxuu imaanayaa beertiisii oo si fiican u sii falantay oo sii baxday ayuu imaanayaa qofkii marka waa taballuqaya waa sii haysanaya waxa way marka taas ayada ahina waa shardi min shuruudi qubul as-sawm shartu as-sihhati wa shartu al-qubul bulayhi sawmku shuruudu ku ansaxo iyo shuruud lagu aqbalo shartu al-qubul way hadaadan intaas aadan sameeynin soomkaagii lama aqbalin haddaan la aqbalina ramadaankii wuu dhammaaday adoon ka faa'iidaysanin ayuu dhammaaday marka 12 bilood maxay sahaydaan baa ku filan qofkii waa riyaadaysan yahay laakiin in qasaawadii soo laabata laga yaaba soomaha jaanis kala ilaahay ku sii hadaadan ku dhex dhiman 12 bilood haddana wuxuu yiri rasuulku salawaatullaahi wa salaamu alayhi min al-jum'ati ila al-jum'ati kafaratun lima baynahuma wa min ramadana ila ramadana kafaratun lima baynahuma marka 12 kaani kafaaro waxay u tahay bishan ayada ramadaankii kala loo kugu yimid jiscin iyo taraqi samee maalinta marka kafanta lagu duubo saadadii dhabta ahaad ba maalintaas la kulmaysa hadii kale shafqaawada la ka bilaabanaysa ikhwa al-izaa badoonay inaan ku dheerayo waa mowduuc mutaraamil adraafa waa mowduuc maxaan ku raada mid walba ay xalaqad u yahay ramadaanka dhan ku filan hasaahate sidaas mujmalka baan ku soo koobaya maadaama ay maxaan ku raada munaasabada ay tahay maxaan ku raada maalin jumca ay tahay oo maalinta khudbada ay tahay naftayda iyo tiinaba waxaan ula tardaarmayaa inaanu ka faa'iideysano mawsimkan asaga ee qaaliga inaan ka faa'iideysano maxaa yeelay mawsimkani wuu ka duwan yahay wax kasta qofka taajirka ama ganacsadaha uu garanaya xilliyada ay ganacsigu tijaaradu ku haboon tahay qofka beeraleydana uu garanaya beerta xilliga la abuurto ay ku haboon tahay cibaadada iyo iimaanka xilligiisi mawsimul iimaan weeye mawsimkii cibaadada weeye mawsimkii taqwada weeye aanu ka faa'iideysano hadduu nagan tagana waxa laga yaabaa kan dambe inuusan noo soo laabanin maalmaha naga tagaan aan calaamadahaas aan iska dareenno ramadaan dhexdiisa iyo markuu dhamaadaba in soonkeeni la aqbalay iyo in kala taas ayada ayaan maxaan ku garanaynaa aqulu qawli hada wastaghfirullah li wa lakum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh